بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. صلاة المسلمين كبان وسلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيداتي مروين وين سلامي سيد قروح ذا بضن عاونا قلصو قيب قشين آذي أدباء نقومه دعلينية يو قارهان مهد وحاله قبدها وسن لورنس وبرنامج كان عاو السوق بن قابيي قارهان ليلى يهبر سعادي هبر ليلى او اد اسود دالي مركه فرصه قالي وحا كل انهي قف شرف بدن ابا مرتين او اهم مقالده سدا لا سوتان يو كندا مقالوين بدن او كادي الشيخ محمد شيخ ابراهيم كنياوي مركه الحمد لله نسيب حا كل انهي عاو حربين كم مع السلامه يو دعو يو وعد يرى سيدي عددي وناكسند او نو اهيد وحاكو بلابينا برنامجك ايات قران الله الكريمه marka maanta waa habeen duwan maadaama ay dumar joogan gabar baan ugu akhrin doonto quraanka insha allah waxa raba sister amal ina ugu yeero mikrofoonka ina ugu farto ayat quraan ilaahi alkarim ka a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim bismillah ar-rahman ar-rahim wad-duha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم صدق الله العظيم جزاكم الله خير الجزاء هدنا وحاربا هبرير سعاد إنا ميكروفونك ويارو أيضو كوها الليسو عطكا هاوينكا وستن لورنس سقبلها ترنتا إرادة وستن لورنس بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن أم هاد عرينا يا مرتي شرفتن قروح ذا بضل لك سوق يبقى الشي سبوتي قول الكين شيخ محمد إبراهيم كيناوي أو نصيب أن أويا لأنني هاد دانا هاي مروين كتورنتو إنان دعالي انتي قدام بيسي إنه صعب بضا أردقنه الله إنه أقبله إن ما شاء الله أنا ku hadlaya dhamaan gabdhaha afkooga marwooyinka haddana khaasatan xaafada Western iyo Lawrence fariin ay niga wado salaan qiimale iyay naga gaarsii dhahdeen sheekha in ma sha Allah xaafada Western iyo Lawrence waxay aad iyo aad uga qayb qaataan wax walo khayra sida xil dhibaanada ka soo baxay wasiirka ma sha Allah xaafad kastana sida ay si ka fiican insha Allah taala ayay u taagnaan doonta waxaan caawa ku faraxsanahay awl halkan waxaan isugu iman jirnay aroos waxaan isugu iman jirnay bye bye oo fanaan joogo maanta qowlka ilaahay baan isugu imanay in duco ay dardaaran hawinooga tago walaalkeen ilaahay hay nagu anfaco isagana ilaahay waxaan uga baryeynaa reerkiisi inuu nabad yaan ku celiyo isagoo nabada dhamaan wana niyo dem had celinaya sheekhana waxaan leeyahay jasaakallahu khayr ilaahay adigana miisanka xasanadka kugu daro khayrka anagana allah nagu anfaco ducada aad noo duceyn doonto oo harin inoogu duceysay waan ku faraxsanahay maanta inaan life knowledge joogtid in badan baan xiiseynay programnaada maxaadirooyinkaaga anigu waxaan ka hayaa walaalka cafi waan ku seexdaa waan ku soo toosaa kelmadda uu ilaahay aniga i xafidsiiyay jasaakallahu khayr salaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh جزاكم الله خير وعليكم السلام ورحمه الله وحي انجليزي راهدان هي دازنت نيد اني انتدكشن يعني وما باهنا ان اي شيخ شيخو واو ذا تقانان ان سيده اوغ سو قيب غشاني حماسه با كا اركي كرا وجيدين فرحده نصيب حولين هي ما انت مرتي شرف يا دعوتان انو نغا اقبلي غارهان اوغ اقبلي مامويك عزمي كعزمي حقان شيخ محمد شيخ ابراهيم كنياوي اكسودويني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد ولا يل واي فرحة رنتي إن أن مانتا إذن هر فرديو هو يوينكي رنتي مجالة تورنتقار كمدة سيد قروح ضبضان قلبي يضا فران أد هلكان يغسو دويسين إذن كورنتي كجر مالمهي كولان كين أغدن بيي باي باي دان أما استغو تنتن رنتي ومد إفرحاد قلنيس وانا وحا ولا له إسكوليهين ميل فقبان إذن كجيمي إمي كان كل عبانيا دعوذي عن كجوغي نورث أمريكا خاصة كندا رنتي دور وين بات كعيارتين سقرح بدن وإلهي ونوهر قليي انت أردن في ميزان حسناتكم الله كيالو إلهي ميزان كين حسنات كايدين سارو آد بارنتي أغو فرح سناعي إنان قبل ولا لحي هو يوين كي إنان لجوغ عاوة أو أن هل كان إسكو سقوتينين وحين كوكولا نين آيتا لإعلاء كلمة الله وحن له لكرين ومركو هوري إلهي وحن كبري يا تلابضا أصوقا دين قلبك وناكسنا تكسوقا دين إلهي دين بيجينا هكو رافو إلهي هيدن كعافيو أورك إيو كورك الله هيدن كعافيو مرددين الله هيدن كو سهلو إلهي خير كاد كدون إسان الله هيدن سيو أوبتكينا قرة عين كوات كقبو ستان الله إذن كغييلو إلهي وحن كبريي وضيالك الله إذن إصلاحيو وذي جركينا الله إذن أتكيو إلهي وذي جركينا إذن أتكيو شياطين الإنسي إي والجن إي وحي إذن كالقيي في تنحذي ندقة نعيبي كراهي إذن كأبور الله إذن كفوقيو دولك أدقنتهين إيدتك أدقنتهين خير كود الله إذن سوء أديو شرط وضعنا الله إذن كحجابه انت ننقر سننقر حلال الله سيو انت أعبد دوني سأعبد أي أدعي فرحت قلي صالح الله سيو دول كيني هو يبرسمات كيسي الله سيو عليو دول كيني كاسترنين عزي شرف كل هين لينو احترامي إلهي دول كيني أمان كيسي سيو عليو شرف كيسي سيو عليو نبدي سي برسمات كيسي سيو عليو كو يسكو هايستانا ولا لي ولا نمضى الله تصو كو يسعو در دارا يسو تنازل الله كيالو قلبي قف كليا كو شقينا الله كيالو عفي ولا لك ولا لي البرنامج كان ودي وحوها عفي ولا لك وحان اركي دوديسة ماشان كو بلابي وحي اهايد مسجد توحيد كمبالا عرقا يوغاندا دد بضن بو دويي تنزانيا كو حجيي ان بدن با كو دوودي markaas waxaan doonay dalkeenay inaan geeyo maalinkii ugu horeeyay hoolkii sahal allah barakeeye xamar markii aan tagay runtii dawada in badan ba soo raadsatay inta u dhaxaysa balcad ilaa iyo afgooy halkii weyna deeqi weeyday dadkii ba aad u batay qalbiga qurux badan ba xamar isugu soo baxay markaas waxaan dareemay barnaamijka culayska uu leeyahay waxaan u ballan qaaday meel inta ka ballaran waxaan tagnay stadio konis runtii dawladda federaalka ahna gacan xoog leh ayay runtii ka geysatay imana aanay suura gashayn walaalahay inaan meel sidaa u ballaran aan kula kulmo haddaanu ahayn dawladda federaalka runtii gacan weyn bay barnaamijka ka geysatay xaqii ammaanka xaqii dadkii daaqureyntoodii ilaaladoodii garoonkii iyo diyaarintiisii walaal unbaa laga helaa aad baa runtii ugu duceeyay rasuulkan wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh qofkii gacan idiin geysta wanaagsan garabkaaga istaaga u aabaalguda haddaydan u aabaalgudi karin u duceeyo ducada u badiya ilaa aad u malaysaan in aad u aabaalgudeen dawladda federaalka runtii uma aabaalgudi kari
dadaalkii ay ii geysteen u geysteen aniga in aan la kulmo dadka walaalahaya 10,000 ilaa 78,000 in si nabada aan ku tagno, si nabada aan uga soo baxno, runtii waxba uma qaban karno, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka yeelo kuwii dadka hor u dhiga, kuwii dadka hor u mariya, amnigii soo celiya, ummadda mideeya, ballamihii ay qaadad qaadeen kuwa ka soo baxa, Allah ha idinka yeelo. Ammaanad qaadeene, ammaanada kuwa ka soo baxa, sida Ilaahay raali ka yahay, kuwa uga soo baxa, Allah ha idinka yeelo. Cizigii ummadda soo celiya, Allah ha idinka yeelo. Walaalayaal, runtii barnaamijkii dawu noqday waa kan bay dhaba gaaray, sidoo kale garowe ayaan tegay, sidoo kale waxa mar walba ii soo baxayay waxay ahaayeen qalbiyo wanaagsan. Soomaaliya haddaan idinkaga waramo, qalbiyo wanaagsan baan ku arkay, qalbiyo wanaagsan baan uga soo tegay. Halkaa dacwo iyo waxay u baahan tahay ducu ayay u baahan tahay. In jaga laga doonto uma baahna, in dadka waxa laysku diro uma baahna, colaad laga dhex abuuro uma baahna, in laga tago laga jeesto laga quustana uma baahna. Waxay u baahan yihiin dacwo, dacwo diini ah, wacyigelin, iyo waxay u baahan yihiin si qalbi ah iyo ducay u baahan yihiin. Dadkaas ha loo duceeyo. Ilaahay qalbiyada quruxda badan ee waaga isu soo baxay, qalbiyada qurxoon shacabku waa bisil yahay. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyadooda Allah isu soo jeediyo. Ilaahay qalbiyadooda halha ka yeelo, qalbiyadooda Allaha qurxiyo, xikmad iyo iimaan Allaha ka buuxiyo. Kelmadda aan rabo in aan jeediyo waxay dardaaran u tahay caawa aniga iyo idinka iyo dal ii dibadba Soomaali meesha ay joogto. كلمه عام اه شامل اه كامل اه ان ودا ديقدا اي ويانه الله اينوغا ييلو ولاليال لبا حديث كليا ربا ان سو قاتو مايا هل حديث هل ايات ان فسران دونا يا مركا ولي وانغو فسري ماي رسول كا فسري ايدا iyo xadiiska isagaa fasiray sidii uu u fasiray ayaan idin kugu soo gudbinayaa. Intaasaa ina deeqda adduunyana ina deeqaysa, aakhirana ina deeqaysa. Waata ugu horeysa alle wuxuu leeyahay isagoo inaga waramaya ideylkeen haddaan Soomaali nahay, innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Waa mu'miniintee, waa idinka, intiina hoolka joogta, intiina Toronto ku nool, Canada ku nool, North America ku nool, dibadaha ku nool, inta gudaha jirta intuba. Soomaali haddaa tihiin, walaalaa tihiin baa la yiri. Maxaa ina walaaleeyey? Waa iimaanka gudaha inoogu jira. Dal iyo dibad meelan joogno, ma tahay gabar yahay mu'minad, ma tahay wiil yahow mu'min, ma tahay waa walaalka kaa kale garabkaaga jooga. إنما المؤمنون إخوة. لكن ولا النمض محي تريسا ولا النمض محي تريسا إنان سيدي بغبغادي باروتكي إنان دهنو إنما المؤمنون إخوة مؤمن انتوا ولالو ميح قدالنا انسكتو غنو اسحمنو اسحسدنو نعيبي كراهية كلا تغنو ازغوينو ما واحد اسقبنا يا اسم قبانا يسو إنما المؤمنون إخوة إنا أفكا كردهنا أوركينينا ها إنما المؤمنون ها أعداء إنا دهنا عدو بيسوين إنا قلبك إنا كردهنا واسم منافقين تهديه جرتي مرك إلهي الرسول كيسي وحشيقان سمعنا وعصينا أفكا كمرنا هيان سمعنا وليهن وان مغلي مساجد كيبي كتو كنيان زكادي بحينيان goobaha cilmiga imanayaan. Laakiin markay baxaanna wacasayna waa xaalkoodu nacaybi karaahiyi hagardaami ummadda ku wadaan. Sidaasoo kale xaalkeena maxaa ka yeelay? Alle wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Ilaahay been ma sheegayo sooma? Walaalkana walaalkii kale xaq buu ku leeyahay. Rasuulka marka fasiray haa haddaad aayadda aaminsan tahay addoontii allay oo walaalkaa gabadha kula fadhida walaasha ay tahay, wiilkaa kula fadhiya uu walaalkaa yahay,
walaalnimadu waxa ay tahay rasuulkaa sharaxaya. Miisaan baan rabaa caawa inaad isa saartaan. Haddii aad miisaankaa ku sifaysan tihiin, ku bishaaraysta walaalaa tihiin, walaaluhuna jannay wada galaan maca alxabiib sala allahu calayh wasalam. Wallaahi waa iga dhaaru, wallaahi baan ku dhaartay. Miisaankan aan sheegi doono fasiridda aayadda, miisaankaa isa saara, gabar walba ha isa saarto. Haddaad ku sifaysan tihiin sidaa ku bishaaraysta aayaddu, waad ku sifaysan tihiin innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Walaalahaas qof walboo ku sifaysan jannadii ayuu gelayaa maca alxabiib, keligii xataa ma gelayo sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi marka rasuulka, saddex xadiis ayaan rabaa aayaddan in aan dul saaro. Ka ugu horeysa waa kuwa mu'miniinta ilaahay ka hadlayo ee walaalaha ah ee jannadii galaya, waa kuwee. Ka ugu horeeya waa almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'miniinta walaalaha ah waa kuwan, waa kuwa mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay dhis, way is adkeeyaan labada mu'miniinta ah, way is adkeeyaan dhan walba way iska adkeeyaan. Murugta way isla qaybsadaan, farxadda way isla qaybsadaan, horumarka iyo sadaqada way isla bixiyaan, way isla cibaadaystaan, way iskaabaan. Dhis buu u yahay qofka keligii ma xoogana, wuxuu ku xoogan yahay walaalkii. Waa dad xoogan, maxay ku wada iimaankaasaa wada xoojinaya, walaalnimadiibaa xoojinaysa. Marka walaalka walaalkiisa kale dhista u ah weeyaan kuwa walaalaha ilaahay ka hadlayo. Miisaankaas hore dhis mayso tihiin gabdhayahow? Dhismay lama rabo, keliya maaha, ficil baa la rabaa. Dhismaysu tihiin misana waad wada fadhidaan, waad isu qoslaysaan, uurkana allaa og. Uurkana allaa og. Marka halkaa laga baxo ayaa laiscunayaa, ma arkaysay say lahayd, say u fadhiday, say u socotay, maxaa inta keenay, miyay soo luntay? Taa waa miisaankii kuwad. Waa in kuwa walaalaha ah, innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu walaalaha ah dhis bay isu yihiin, way isxoojiyaan. Waa sifada koowaad. Sifada labaad wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Kuwa ilaahay leeyahay subxaana waa walaalo, mu'miniinta walaalaha masalkooda waa kuwan, siday isugu naxariisanayaan, isugu turayaan, garabka isugu raaricinayaan, isugu tacaatufayaan, isugu naxariisanayaan. Waa jasad oo kale, hal jasad baad moodaa. Malaayiinka muslim jasad keliyaad moodaa. Haddii jasadka far xubin haddii uu xanuunsado, xubin hadduu xanuunsado, xubnaha kale ma ladaane? Way kaaraan, way taahaan, way xanuunsadaan, way soo jeedaan, ma ladaan? War fartaanaa layga hayaa, fartaa xanuunaysa, jirka intiisa kale uu caafimaad qabaa. Ishu maxay u seexan la'dahay? Dhagtu maxay u ladi la'dahay? Qalbigu muxuu u hurdi la'yahay? Dhinacu muxuu dhulka u qaban la'yahay? Maxaan u taahaya? Afku muxuu u taahayaa? Far unbaa xanuunaysa? Cashan walaashood, eeg xubinkii ugu yaraa ee hooyadood dhashay ayaa xanuunsan, ma seexan karaan? Jirka intiisa kale 360-ka kale waxay u soo jeedaan, u ladi la'yihiin, fartaasay la soo jeedaan. Allah, eega ilaahay baad ku dhaariyeen. Mu'miniinta marka waa jasadkaasoo kale, ma tihiin gabdhayahow iyo inta meediyaha iga eegaysa idinka, idinkaa idinla hadlayaa.
isoo eegaya wiilashiinay gabdhahan, hooyaday aabbaha, adiga kuwiina horta ida fadhiya, halka social mediaha iga arkaya, kuwiina iminka inta iga daawanaya, tilmaanta uu inoo sheegay rasuulka sallallahu calayhi wasalam, jasadka ma tihiin, ma isu naxdaan, midkiin hadduu xanuunsado intiina kale ma la xanuunsataan, hadduu dhaawacmo intiina kale ma la kaartaan, ma xanuunsataan oo ma la taahdaan, ma la soo jeedaan. Muminiinta dhabta kuwa marka ilaahay sheegayo waa walaale ee la leeyahay, waa kuwa isu naxa, isu damqa, isu cudur daara, isu tanaasula, isu tanaasula, waa kuwaanan isu caroonin, isxasdin, kala tegin, isgoynin, waa kuwa weeyaan, waa kuwa ilaahay sheegay. Waa sifa labaad. Sifadaa ma tihiin gabdhayahow? Ma tihiin, mise xoogoo tii xanuunsato waxaa la leeyahay tan soo maaha, ilaaha ku soo riday, waa waxay galabsatay. Waxbaa laga goynayaa tan, waxbaa laga goynayaa oo waa lagu farxaa. Waa sifo labaad, yaanan ku dheeraan. Sifada saddexaad, mu'miniinta ilaahay leeyahay waa walaalo jannay galayaan, waa kuwee, waa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiina iimaankiisu taam noqon maayo, buuxsami maayo, ilaahay raalli ka noqon maayo, ilaa walaalkii walaashii, walaalkii walaashii ilaa uu kala jeclaado waxa isaga lafsadiisa uu la jecel yahay. Sifadana waa maxay? Ilaa gabar yahay walaashaa i walaalkaa, eeg walaal baa la yiri i walaalkaa i walaashaa, ilaa aad kala jeclaatid waxaad nafsadaada la jeceshahay. Maxaad jeceshahay? Waxaad jeceshahay nabadgelyo, inaad ku ladid, ku kacdid oo ku jiifatid, ku cuntid ood ku cabtid, ku shaqaysatid, wax ku soo baratid, ilmahaagu kuu baraaraan, hantidaadu kuu nabad gasho, gurigaagii beerahaaga si fiican u qodatid, saxar ishaadu aanu taaban, intaasaad doonaysaan, inaad horumartid, cizi iyo magaci sharaf yeelatid, lagu ixtiraamo, ilaa aad sidaas adigu aad isla jeceshahay, aad walaalkaa walaashaa xataa kuwaadan aqooni aad kala jeclaanaysid iimaankaagu taam ma aha. Marka inama almu'minuuna ikhwa, waa kuwee, waa kuwa walaalahood la jeclaada waxa nafsadooda ay la jecel yihiin, waa kuwa jasad oo kale ah oo isu damqa, haddii midi xanuunsato kuwa kale u naxariisto u damqa, waa kuwee, waa kuwa dhista isu ah mu'miniinta walaalaha ah oo is adkeeya. Aayaddaa ma fahamteen? Aayaddu waxay sheegayso rasuulka siduu u fasirayo sallallahu calayhi wasalam, iyo xaalkeennu waa sidee gabdhayahow, waa kaafi kala dheeri soo maaha. Hadda waad garateen, ilaa sidaas aad ku sifowdaan ilaahay agtii khayr yaan laga sugin. Dadkii sidaa ahaa isu nixi jiray waad garanaysaan halkay ku dambeeyaan. Xataa siirada tusaale inoo ah dhaqankoodii, dhaqankii saxaabada, reer ansaar dhowrkii ruux waad garanaysaan, dagaalka ku dhaawacmay, biyooy war biyo nasiiya qofka dhaawacee dhiman rab, waad garanaysaan cunahaa go'a biyo, markaasaa biyo loo keenay, kii ugu horreeyaa loo dhiibay, mayuu yiri waan oonnahay, waan oomanahay, biyahan waan u baahnahay, laakiin walaalkay baa iga daran, walaalkay, walaalkii baa loo geeyey, mayuu yiri waan u baahnahay walaalkay ka kala, barkii way wadataa hayaan. Markii kii ugu dambeeyey la geeyey, wuxuu ku celiyey kii ugu horreeyey walaalkay, walaalkii marka loo keena waaba meyd wuu dhintay, kii kale la arkay waa dhintay, kii kale dhowrkii ahaayeen iyagoonan midna biyihi cabin bay wada dhinteen, laakiin jannaa ilaahay ugu bishaareeyey, iyo iithaarka siday isugu dooreen, mid walbaa wixii uu jeclaabu walaalkii la jeclaaday, maantana jannadii ilaahay baa lagu abaalmariyey. Allah, waa sida laynaga doonayo. Dadka aad arkaysaan ku dayday layna leeyahay reer ansaar ama reer muhaajiriin, ilaahay baanu ku dhaariyey xaalkeennu sidaa hadduu ahaan lahaa, maanta ma halkanaynu joogi lahayn?
dalkeennii quruxda badnaa allaha soo celiyo amnigiisa ammaankiisa ayaanu maanta ku naaloon lahayn, cizigeenii sharafkeenii halkaasaynu ku midaysnaan lahayn soo maaha. Kaasi waa aayaddii. Xadiiska labaad marka ta kale aan idin eri waan idiin sheegi, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim, muslimka deeqa amran caasho ha waxay walaal la tahay muslimada kale. Farxiya, Layla, Canab hayay la tahay walaal. Muslimkan waa muslimkan kale walaalkii, ha gabadhan iyo gabadhan waa walaalo. Maxaa yeelay, maxaa walaal ka dhigay? Isku aabe isku hooyo maahee. Waxaa ka dhigay waa Islaamka, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah. Kii hore maxaa walaal naga dhigay? Iimaanka sooma ahayn ha, tanna waxaa walaal mar labaad inaga dhigtay waa Islaamka. Maadaama xeradan la yiraahdo Islaam, qof walbo soo gala caddaan iyo madow, carab iyo cajam, qof walbo soo gala waa kii ku jiray walaalkii. Laakiin xerada inta ka baxsan walaal maahin. Laakiin xerada qofkii soo galaa kii kaa horreeyey waa walaalkaa la soco. Intu ku jirtaa waa walaalo. Muxuu ka wadaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay almuslimu akhulmuslim? Muxuu ka wadaa? Gabdhayahow, aan mar labaad idin weydiiyo, muslimiin ma tihiin? Ma hubtaan? Ma hubtaan? Taa un iga hubiya. Haddaad iga hubisaan, waxaan wallaahi idiin ballanqaadayaa jannatu lfirdows inaad muxammed sala allahu calayhi wasalam aala gelaysaan. Iga hubiya inaad muslimiin tihiin. Dhab ah sheegashalo ma rabo, in badan baa sheegata ha, laakiin anigu waan ka shakisanahay runta. Haddaad rabtaan muslimnimadeenna in ay taam tahay, waa shaki badan baa iyaga jira. Idinkana shakigaasaa idin geli doona. Eega, waa kuwee kuwa dhabta ah, almuslimu akhulmuslim, muslimku waa walaalka muslimka kale ha, waa kuwee kuwuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwuu tilmaamaya walaalaha ah waa kuwee. Hal xadiis baa wuxuu ku leeyahay almuslimu, kuwa walaalaha ah, man waa qof, waa dad, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, kan walaalihii kale ee muslimiinta ah carabkiisa iyo gacantiisu ay ka nabadgalaan. Tilmaanka dambaysa malaha, wadaa dambena ha ka dhegaysanina. Muslimiinta rasuulku sheegaya walaalaha ah waa kuwa carabkooda iyo afkooda yaa dadka walaalahooda ka magangeliya. Haddii gabar yahay carabkaaga, walaashaa aad ka nabadgelin weydid, islaamnimadaadu dhab ma aha, waa naaqis waaye. Ilaahayna ma aqbalo islaam naaqisa. Ku bishaaraystataa islaam buuxuu rabaa ilaahay, diin buuxdaanu leenahay. Cimri dheer baa layna siiyey, caafimaad baa layna siiyey, adduunyadeena uurka hooyadeena annagoo ku jirnuu ilaahay diyaariyey. Famshuu fii manaakibihaa baa la yidhi, ha tartaminoo, ha isxaysdina, ha isgoyninoo, ha kala tegina, adduunya ha ururinine, tartiib u socda. Laakiin meesha cimrigii iyo caafimaadka laynoo siiyey waa halkee? Waa aakhiro, halka aan adiga lagu diyaarinin, bal cimrigaaga iyo caafimaadkaaga inaad ku diyaarsatid la doonayo. Maxaa la yidhi? U ordataa, fal yatanaafasi lmutanaafisuun, ha u tartamaana dadka tartamaya. Orod ma rabtaa? Ma tartamaysaa? Walaashaa, ma inaad ka badisid baad doonaysaa? Soo jeedid har iyo habeen, wax uun inaad ururisid, kaydisid, tirisid, aakhir u orod. Wasaaricuu degdega, saabiquu degdega, fastabiqu lkhayraat, u degdega khayraat. Waa xaggee? Waa aakhiro. Adduunya u degdega marnaba ilaahay inama dhihin. Bal wuxuu yidhi, falaa taghurannakum alxayaatu dunya, adduunyadan nolosheedan liidata yaanay idin sirin, war wakhti yaanay idinka qaadin. aakhiraa la doonaya adduunya maaha. Ha, maxaan urursannaa? Waxaan ururinaynaa cimrigeenu ku urursanaynaa
وتزودوا فإن خير زاد تقوى سهيقاتا وحا أقوانا كسنة الدنيا عمرينا كنتم كاللحظة كالسنة ها لغو أرورنا يو عبسي إلهي عبسي أرور صدا عبسي دوامحي يال إيها يال انت سقران كاللغاية الشيخي صماها ها يال وحي لغونا يال وحي هيال لغو يرينا كتك ولبا أكسد الله ينوغو فسيري وحي يال لغو يري وحي آت كرتان انكسا ما يال لغو يري لكن وحي كهارا ليذين يري كوضا هارا وحن لغا هاري كرين مالي مركع المسلم واخو المسلم مسلم كدبتا واكوه كو الهي راليه كيهي كو ولالها اي جنة قالية كو ايمان كود اسلام كود بوحا واكوه و كاقعنتي سي افكي سلغن نبت قالو قعنت حق النودك قعنت ووين تهي لكن افكي حدان وحيركا سوقاتو مر والبوحا كو العليا قبط دا فريدت دا لكن حدان ابليسكو كتنبذيي ها ايه لو شاقي رسولك صلى الله عليه وسلم وحالا يري قبر باجرتا فريدتا قانتتا مالك يوطن ويسونتا صدقتنا ما يريستو جيب كذي قعنتي ذو فرنجيهين هبين كينا ما بسيحتي ويتاقنتا هاي قبر اسمع هذه الهيدين واهل الجنة صوماها ها وارهنا واسدح دي شيء جنة قبر دا اودد الجن لهايت إني مالك يودن صومنتاي هبينك يودن سوجد صدقتنا أي بحسو لكن وحال الراعيي رسول الله لكن عرب كذي جار كذا كذبتا لا إله إلا الله محمد رسول الله معالي المسلمين تواكوي ولا لها ها عرب كي سياف كي سكال لغن بدقل كو لغن بدقلا ولا لها كو أن لغن بدقل ولا لماها وأعداء الله عدو إلهي ويكوى إيقا معايا لك ودن إيك صلاة إيا الصون إيا صدقو صدقه ده عرض إلهي بي برسا أي دمسا هركا مالك قيام قرح ده هركا اللي سكينة يكونتون كسانا هركا آن هركا اللي جيرين هركا إلهي مويه آيات حوز فريسا نيسا صدقه ودو الدون كاي آخرة ده دوي نيسا صون كواد قرانيسان باب الريان وجنة وقاشان عذابكو كحجابية آخرة سديد جنة تغيسا صلاة ومفتاح الجنة واتي جنة لغوغالي وحيو نمبا وحاليري مركي لو شاقي عرب كذي جار كذا كنبتا استغونا صلى الله عليه وسلم كلا بالله بين أيو يري هي في النار والعياذ بالله عذابك قليسا ورمحا عذابك يا رسول الله واسده كبر دويتكتا ويسونتا ويصدقيستا محا عذابك يقليسا معيكم متيستي عربك يديكم متيستي أعماشا وأعماشي هدي إلى شطو أو أي كيتستو أو أي دورتو دوبتوينا ناشتو إلى أي كدمتو وكويكو بدبادي لحيت هدي أكاونتي جيدي حران لحيت ويبدبادي لحيت لكن عربك وفروا ومفتاح شرطنا فروا ايهي خير كانوا فروا ايهي قبرنا نوحي الى شنوي دي اكاونتي جي دي خير كو الى شنوي دي عربك دي كد دي سي اسنا امؤونا نحريسان انتو فري ايو جار كي دي سي سو قبرنا نعماشا وحي انفعي لهي هدي دوران لهي لكن اوتوماتيك اكاونتي جي دي بكو مدعين محاميزان لو سارا ها عربك مركي كديسي وي بحين قبضي كلا اكاونتي دي قالين اخيرا وي شليني ساتن معايا لي اعماشي دي صونكي صلادي زكدي وحيودن وحي كو اركيسا ميزانك قبضي جار كده اهي ميزانك دتك عربك اي كديسي اي كو اركيسا ايدن عذاب كو قليسا جار كدينا جنه كو قليسا يا دبقبه يا فيكتيم يا دبنعه إلى عرب كاغا مركا لغولي يا هاي عرب كاغا يا اف كاغا هلا غنى بدغالا معنى دوام هاي اذا وين اغلغولا هبا دونتي علي اذا بدبادي اذا نبدغالي ليه كاغا دون نبدغالي
cirdigaagii baa nabadgelaya, ilmahaagii, awlaadaadii, adduunyadaadii, aakhiradaadii, jannadaadii baa nabadgelaysa. Haddii kale waa lagaa qaadanayaa. Waxaa un kuu taalla hiya finnaar, cadaabkii gelaysa. Marka muslimiinta waad garateen, islaamka waad garateen dhabta ah, iimaanka dhabta ahna waad garateen. Yaa mu'miniin ah, yaa mu'miniin ah, adoommadii allow kuwa dhista isu ah ee is adkeeya. Yaa mu'miniin ah, kuwa isu naxariista, isu tacaatufa, garbaha isu raariciya, kuwa sida jasadkoo kale ah oo isu damqa. Hadday qof walaashood xanuunsan tahay, iyagoo dhan wada xanuunsada oo soo jeeda kaarootaaha, kuwaasaa ah. Yaa mu'miniin ah, kuwa walaalahood la jeclaada waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Yaa muslimiin ah, kuwa afkoodii carabkooda laga nabadgalo. Sifooyinkan waa miisaan islaamku ina siinayo, la doonayo inaynu annaga saarno nafsadeen inaan miisaankaa saarna. Yaanaynu ku dheerayn walaalayaal, intaas ayaan rabay horta inaan idinla qaybsado, idinkeen sifooyinka aan raadinno. Haa, rasuulku wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam, gabdho yahow, reer Torontow, reer Kanadow, Soomaaliya idaylkiin, dal iyo dibad, laa tabaaqaduu, haysu caroonina, haysu caroonino carada ka fogaada. Caradu waa ibliis baa wata, waa miftaaxu shar. Shar bilowgeed weeyaan, balaayo bilowgeed weeyaan. Cadowgu waxaa ku shaqaysta ibliis, carada jirkiina ka ilaaliya, uurkiina ka ilaaliya. Carada ilaahay caradiisay keentaa, carada iska ilaaliya. Raxmadday qaada, deganaanshay qaada, midnimaday qaada, iska ilaaliya. Hay haysu caroonina, haysu caroonina, wax walboo cari idin keenayana ka fogaada. Abu Dardaa wuxuu leeyahay radiallahu canhu waardaa, xabiibkayga wuxuu ii yiri, laa taqdab walaka aljanna, ha caroonin, ha caro iska ilaali Abaadar, uurkaaga ka fogey caro, jannad gelaysaay. Waa okasiyoon kale waay, waa fursad qaali ah. Ha carada ka fogaada. Haddana waxaa la yiri, walaa taxaasaduu, laa tabaaqaduu, walaa taxaasaduu, ha isxasdina, xasadka iska ilaaliya. Maxaa yeelay xasadku waa xiire. Muxuu xiirayaa? xasadka timihiina xiiri maye, diintiinuu xiirayaa, ha akhlaaqdiinuu xiirayaa. Wuxuu xiirayaa midnimadiinii, farxaddiinii, wadajirkiinii, intaasoo dhan buu, bal wuxuu xiirayaa farxaddaadii, caafimaadkaaga. xasadku waa cajiib. uurkaaga xasad hadduu galo, cudur bilowgii weeyaan. Ha waa murug bilowgeed, ha murug kala tag bilowgii. xasadku waa xiire. wuxuu leeyahay xabiibku sallallahu calayhi wasalam, laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yataxaasaduu, ummaddayda khayr kama zuulayso, inay midaysan yihiin, wada jiraan, faraxsan yihiin, xasiloon yihiin, ka zuuli mayaan. ridi ilaahay inuu ku soo horayo, ka zuuli mayaan intaa xasadka ay ka fogaanayaan oo aanay isxasdaynin. qalbigaagu waa xubinka ugu qaalisan jirkaaga, ka fogee xasad iyo cara, ka fogee. walaa tadaabaruu, war ha kala tegina, walaala tiina ha kala tegina. caro intaad isu carootaan, aad isxasadaan, war ha kala tegina, ha kala tegina. ilaahay ka baqo oo qalbigiina ilaaliyo wada jira. walaa taqaatacuu, war ha isgoynina. see la ahaanaya, wakuunuu cibaad allaahi ikhwaanan, addooma alle oo walaala ah ahaada. allah, sida diinteenu u macaan tahay, sida diinteenu u sharaf badan tahay, siday dadka u midaynaysa. eega diintan, ina addiina cinda allaahi alislaam. ha ilaahay agtii waxaa un diin ah, dhaqan iyo akhlaaq ah, waa islaam. islaamkan quruxda badan ee dadkii midaynaya, uurkoodii farxad gelinaya, isu soo dhowaynaya, dhiiri gelinaya. wakuunuu cibaad allaahi ikhwaana, ahaada addooma alle oo walaala ah. maxaa laynoo diiday afar caadoo dhaqamadii ibliiska ah, juhalada ah, inaan isu caroono, inaan isxasadno, kala tagnoon, isgoyno. laa yaxillu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa thalaath. uma bannaana gabar muslimada, uma bannaana wiil muslim ah inuu walaalkii gooyo in ka badan saddex cisho. gabadhaadaa madaxa xijaabka u saaran yahay, gabadhaadaa isoo eegaysa,
gabadhaada i hor fadhida maqlaysa hadalkayga maxaad walaashaa ku goysay 3 sano maxaad walaalkaa ku goysay 4 sano 10 sano maxaadan ula hadlin ii sheeg maxaa idinkala geeyey maxaa idinkala fogeeyey aaway jasadkii keliga ahaa aaway dadkii dhista isu ahaa ee is-adkaynayay aaway kuwii wax isu doorayay aaway aaway kuwii afkoodii gacantooda la rabay in laga nabadgalo aaway maxaa ina kala geeyey waa adduunyo waa ibliis waxaa ina kala geeyey haa laakiin ilaahay wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu leeyahy sa slam kullu bni aadama khataa wakhayru lkhataa'iina tawaabuun waa la gafaa ibliisku wuu ku sibqinayaa laakiin inaad soo laabatidaa la rabaa yaa u khayr badan kuwa tawaabuunta ah soo noqonaya oo markiiba isqabanaya ilaahow iga toobad aqbal ilaahow i cafi walaalkay maxaan ku gooyay barnaamijkan marka aan waday cafi walaalkaa dawaan u arkay weli ma arag meel intaan tegay ugu yaraan 2 ilaa 3 ruux aanay iscafinin shalay ayaa ugu dambaysay halkan xabaasha maxamed xaaji aadan walaalkeena wiilka cayaartooyga allah u naxariistee marxuumka xabaasha dusheeda markii cafi walaalkaa aan runtii ka hadlayay waa shalay dhow ha markaan ka hadlayay dad badan baa halkii isku cafiyey nin baa gaarigaas la soo raacnay isagoo ooynaya darawal buu noo ahaa wuuna waday wuu ooyayaa wuxuu yidhi maanta waa iga ilmaysiisay sheekh kenyaawi he 2 sano ayaan la collaysanaa oo aan ninkan collo ahaa aanan isla hadlin galabta markii aad tidhi cafi walaalkaa oo aad qabriga dushiisa ku tidhi ayaan ishayn waayey anaa raadiyey kaali arag culayska dhan waa iga deguu yidhi markaan laabta saaray walaalkay wiil ila fadhiyay wuxuu yidhi 3 kale ayaa halkii isku cafisay allahu akbar dad aan aqaana oo meeshii iyada ahayd haddana iscafiyey mid walba gadaal intuu iga soo wuxuu yidhi sheekh kenyaawi khayr allah ku siiyo dad kala jeeday oo kala tegay ibliis kala geeyey ayaad maanta isu keentay aniga ma aha rasuulka waxaa la dhahayaa sala allahu calayhi wasalam haddaad nafaqayn lahayd bixin lahayd adduunka oo dhan oo lacag ah jeebabka u buuxin lahayd inaad quluubta dadka isu keento isumaadan keenteen laakiin ilaahay baa isu keenay ilaahay baa isu keenay mahad oo dhan ilaahay baa leh ha annaga gaarsiiyeyaal unbaan nahay laakiin waxaa idiin sheegayaa haddaad doonaysaan waxa aad qabanaysaan in ilaahay aqbalo in nacfi uu noqdo waxtar inuu noqdo ha haddaad doonaysaan hagaajiye qalbigiina khaalisan liwajhihi ka yeel rasuulkaa la amraya oo la leeyahay sal alla salam qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaah nolosheedoo dhan ilaahay baa iska leh af iyo adin waxaan qabanaya salaad iyo soon noloshayday dhimashadayda wax walboo aan hayo ilaahay dartii baan u qabanayaa sidaasaa la doonayaa ilaahay hadduusan ku garab gelin ibliis ayaa meesha imanaya haddaad waxa aad qabanaysid camalka saalixa ah haddaad u qabanaysid magac inaad ku yeelatid hanti ku urursatid lagugu ammaano inaad magac ku yeelatid ummad ka hormartid waxaasoo dhan waa habaa'an manthuuran cadaab maahane wax kale kuu geyn mayaan u qaba ilaahay dartii u qaba ilaahay dartii waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal cafigu waa cizi cafigu waa sharaf cafigu waa horumar cafigu waa dembi dhaaf xabiibkaa la dhahayaa sala allahu calayhi wasalam dadkii soo dhibay maka 40 sano adduunyadooda uu dhisayey 13 sano haddana uu aakhiradoodii dhisayey 53 sano markuu gaaray oo ay muxamedul amiin assaadiqul amiin ay u bixiyeen runlowgii aaminka ahaa ilaahay wixii ka soo haray ninkii u aaminsanaa u run badnaa markii qoomkiisii u qireen 53 sano isagoo ciraystay soo cayriyeen kama aanay harin halkaasay uga daba yimaadeen haddana markaasay dhool ka jebiyeen oo ay jeexeen oo ay xumeeyeen oo ay wax walbo xun u geysteen oo ay caayeen kama aanay harin markii uu intuu ciidan dhistay madiina awood u yeeshay dhulkiisii dhulkii laga dhacay magaaladii laga dhacay inuu soo ceeshtuu doonayey sida idaylkiin laydiin dhacay
ha beerihiini loo dhacay guryihiini loo dhacay ha ceelashiini loo dhacay ya sida hantidiini loo dhacay sidaad u wada ciilkaan binaysaan idaylkiin inaad soo dhacsataan hantidiini adduunyo ayaad wada doonaysaan laakiin waxa keliya lagu soo ceyshan karo waa waxa xabiibka uu ku soo ceyshtay sala allahu calayhi wasalam bal hanti keliya ma soo ceshane magaaladiisii iyo dadkii cadowga ahaa ee soo dhacay quluubtoodiibuu soo wada ceshtay allah allah waa rasuulka ku dayda layna leeyahay maxaa la yidhi waxaa la yidhi faacfu war ciidan baad wadataa waad xooggan tahay qoomku dhibay 53 sano ku dhibayaad u tegaysaa faacfu canhum hubkaagu ha noqdo aaladda aad ku soo ceshanaysid xaqaagu ha noqoto cafis facfu canhum wax garan mayaan kuwane daalimiinta ahe kula dhashay eelkaaga ahe kuwan cafi baa la yidhi afkaaga ka cafi waxaad arki doontaa kuwa aadan cafin karin oo laabta ku soo noqnoqonaya sidii kuwii xamse intay dileen radiallaahu canhu intay sala soo baxeen beerkiisii cunay ee ruugay kuwa cadowga cadowga ah kuwaasaad arki doontaa kadibna laabtaadu waxbay go'an doontaa ma samri doontee wastakfir lahum ilaahay dembi dhaaf u weydii si laabtaadii qalbigaaga uu nadiifiyo tababarkaa eega afkaaga markii aad ka cafisid gabar yahayd gabadhii ku dishay tii ku caysay xoolahaagii dhacday ayuutadaadii leexsatay yaa wiilkii aabbahaa dilay kii gurigaagii dhacay kii gabadhii balaayadii sixirka yaa lagula qabay ee sixirka balaayada kuu maleegtay tii kaa daba shaqaynaysay taad ka neefsan la'dahay ka noolaan la'dahay baa waxaa la rabaa ee ibliisku idinkala geeyey maxaa la rabaa inaad cafisid markaad cafisidna aadan ku ekaanin habeenkii u istaagtid ilaahay u ooyisid ilaahow walaashay yaa dembigeeda dhaaf inaad dhaxdid lidinka helayaa waa maya waa maya waa maya waxay la soo taagtaagan yihiin raggii inta badan waxay leeyihiin sheekh saan isu cafinaa ha ma gurigii baa nalaga haystaa intaasoo sanaa nala dhacay beerteennii baa la tacbanayaa ceelkeennii baa la dhaansanayaa gaarigeennii baa la wataa cafi baad leedahay soo xaqeennii dayacmi maayo ilaahay daalim ma aha mana dulmayo mana idin dulmayo xaqiinana ma duudsiinayo laakiin waxaad garan la'dihiin qaabkii xaqa loo soo ceshan lahaa ilaahay isagaa ina abuuray isagaana yaqaana qaabka loo soo ceshanayo ee xaqa sida loo soo ceshanayo muxuu leeyahay rasuulkiisii uu ku dhahayaa intaanan idiin sheegin sala allahu calayhi wasalam intii loo geystay xabiibka gabar loo geystay miyay idinku jirtaa yaa 40 sano ummaddiisii u qaylinayay oo dhisayay adduunyadooda 23 sanana aakhiradooda dhisay miyidinku jiraan maya oo ay soo cayriyeen habeen ha madow eeg dadkii dad ugu dhowaa 12 laf ee uu ka dhashay dhallinyaradoodii xooganayd baa seefo afle loo dhiibay guri yaro uu ku jiray ilinkii say seexiyeen ay fariisiyeen hadduu soo baxa hal mar 12 seef qoortaa lagu dhuftaa la yidhi cadaawad intaa gaadha yaa loo qaaday ii sheega no one maxaa la sameeyey waxaa la yidhi haddana ha tasalsul silsilad yaanay noqonin cadaawaddu dhowaan dhammaan mayse waddada ugu dhow uguna nadiifsan ayuu inoo sheegayaa sala allah ilaahay ayuu inoo sheegayaa oo aan xaqiinii ku soo ceshan karna wiilashiina ay maqlaya gabdhihiina reerihiina gudaha dalka jooga intiina dibadda joogtaa ee imaqlaysaa dhegaysta dhegihiinii laabtiina fura waa kan qof walboo dulman madlamadii laga qaatay qaabku u soo ceshan lahaa facfu canhum cafi wastakfir lahum dembigooda ilaahay u weydiiyey haddana dembi dhaaf u weydiiyey oo waxaad tidhaahdaa ilaahow kii aabbahay dilay waan cafiyey ilaahow dembigiisa dhaaf kii gabadhayda kufsaday ee xoogay ee haddana sii dilay jir dilay nafta ka qaaday adduunka dhaafiyey ilaahow waan cafiyee ilaahow dembigiisa dhaaf dheh maxaad ku helaysaa waxaad ku helaysaa eeg rasuulka muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam cali ibn abi taalib muxuu ku yidhi
wuxuu yidhi in hal qof ilaahay kugu soo hanuuniyo oo ilaahay maaragtay aad ku xidhid ayaa waxaa kaaga khayr badan maxay min xumuri nicam xoolaha ugu qaalisan adduunka adduunyada oo dhan waxaa kaaga fiican haa hal ruux oo aad ilaahay ku xidhid maxaad ku helaysaa cafiskaaga xaqaagiina waad ku helaysaa isagoo weliba aad u wanaagsan qalbiga walaalkaana waad kasbanaysaa isna cadaab baad ka badbaadinaysaa darajadii rasuulkaad qaadanaysaa alculamaau warathatu lambiyaa in qof aad ninkan cadaab ku gelayaa gurigaaga haysta hadduu ku dhinto xaqaagiina ma haysatid isna cadaab buu gelayaa adigana murug baad ku nooshahay isagana sidoo kale isma arki kartaan waa adigaa warwareeganaya oo aadan ku dhicin inaad gurigaagii tagtid maxaa marka dhacaya waxaa la yidhi facfu canhum wastakfir lahum markaa kadib eeg aayaddii kale faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim kii colka aad ahaydeen ku dilayo ku dhacay marka aad cafisid oo aad wanaagga hormarisid haa maxaa dhacaya waxaa dhacaya waaba isagoo xamiim ah waaba isagoo qaraabo sokeeyo ah waaba isagoo gacalku jecel ah qalbigaaguu noqonayaa qofka adduunka aad isu jeceshiin baad noqonaysaa ilaahay ma been buu sheegayaa marka aad noqotaan oo aad ninkii aad ka leexleexan lahayd oo aydan is arkaynin intaad wada fariisataan aydan wada hadli lahayn waxaad wada noqonaysaan weli xamiim ah gacal sokeeya ah markaa kadib rasuulku maxaa la yidhi washaawirhum fi lamri wada hadla markaa kadib wada hadalka goor muu yimid markii inta la cafiyey dembi dhaaf ilaahay loo weydiiyey ilaahayna u quluubtii war cafiska miciyaar baad moodeen cafisku awood buu leeyahay waa hubka ugu qaalisan ee ilaahay u abuuray sabirka iyo isaguba dulqaadka iyo maaragtay cafisku waa hub ilaahay ku xoojiyey ninka madluumka ee miskiinka ah miskiin waxaa la yidhahda ma jiro sow ma ogidiin annaga miskiin maxaa u naqaana qofka wuxuu cuni wuxuu cabbi waayo arradan laakiin miskiinka ilaahay wuxuu ku xoojiyey cafis walaa in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa la yidhi kuwa sabrayaa sabirka u khayr badan wax walba inaad aarsatid iyo inaad dulqaadatid yaa khayr badan inaad sabirtid oo dulqaadatid inaad cafisid iyo inaad aarsatid kee wanaag badan kee xooggan waxaad xooggan inaad cafisid cafisku waa cizi ha waxaa la yidhi cafi oo ilaahay dembi dhaaf u weydiiye kadibna wada fariista maxaa yeelay qalbiyadii way isu fiican yihiin way ishor fariisan karaan ilaahay shaydaanki meesha waa laga saaray shaydaankii ina kala geeyey ee inoo diiday inaynu ishor fariisanno wada hadallo waxaa bixinaya waa cafiskiibaa saaraya shaydaankaanu saari weyne cafiskiibaa dhexdeena ka bixinaya kadibna malaa'igihii ilaahay baa imanaya markaasaa qulubteeniyo isu fiican aynu wada hadlaynaa oo walaaluhu wada hadlayaan waxoodii kala ceshanayaan walaalayaal abaabakarna waxaa la yidhi mistax wiilkii waad garanaysaan wiilkii gurigiisa ku noolaa ee miskiinka ahaa raalli ahaada waad ku dheereeyey wiilkii miskiinka ahaa ee uu maka ka soo qaaday markii lasoo haajiray wuxuu yimid madiina madiina cadaawad baa ka bilowday diintii markay bilaabatay maka markii la joogay nifaaq iyo munaafiqnimo ma jirin maxaa yeelay gaalada iyagaa adkaa haa muslimiintu way dhuumanayeen laakiin madiine markii la yimid muslimiintii waa badatay gaalo waxaa soo baxday yaro dhuumanaysa uurkana ka ah gaal afkana muslim ka ah munaafiqiin la yidhaahda waxaa u weynaa cabdullaahi ibnu cabdullaahi ibna salool haa cabdullaahi ibnu saluul saluulka ra'su lmunaafiqiin buu ahaa cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluul munaafiq buu ahaa muxuu sameeyey munaafiqiinta maxaad ku taqaanaan labawejiyeelayaasha maxaad ku taqaanaan inay wararka googooyaan inay been abuurtaan inay ummadda nacayb kale dhex dhigaan inay kala geeyaan walaalaha saw ma ahayn markaasuu gabadhii fariidada ahayd ee caaisha ummuna caaisha radia allahu canha ayuu ku been abuurtay muxuu soo qoray ma taqaanaan youtube-kiisii waagaas way jireen social mediasa uma ogidiin luuqadda casrigaa idin kula hadlayaaya haa social mediyihii waagaa jiray ayaa beejkiisa youtube-ka cabdullaahi ibnu ubay ibnu saluul malcuunka munaafiqa baa wuxuu ku soo qoray habeennimo war deg deg ah war deg deg ah ha meelaha ma ku aragteen war deg deg ah haddaad aragtaan ka fogaada ka fogaada haa
كفو قاذي إبليس باوضا وردق دق أه هاي عنوان محو قدقى عائشة ها أو جوجل دافتي بل هذا الكوي ندي سيئة وحالي نين لسيحتي نين بيلاحة دي ها انتا كمونا نكينين نحيري شاك قرأي أول لايك قرأي سبسكرايب كوغود دادالا كومنت اسكسو بحية ها وحي إبليس با في دي يا شيخ جري متقانا دتك شيخ جري وحاكم ده مصطح ابن أثاث ويلكي يرى اي ابا بكر سكري ما هو ننهبسن الى المحيري يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ ها فتبينوا فاسق دو ور دقدق ايدين لي ما دو ها ورلا سوغو غوي نفاق كجرو دتك كلا جينيا نعاي بابوريا ولا لها اسكو ديريا ور دقدق هدو منافق كانوا فتبينوا ور انت اذا طلب قادن حبسدا حبسدا دي اوي ورك الهي ومغلوي مركيبا وشي غريي مرك ها شي غرينتي وحا اركي ابا بكر رضي الله عنه وارضاه ايا سف حديسي وحو كو اركي gabadhiisi oo halkan lagu googoosanayo ha wuxuu yiri ruuha macay dadkii commentiska duu fiiriya mistaxa wadhax fadhiyo sheegareynaya warkaalay kaalay waa maxay warkan xageed ka keentay ha muxuu sheegaa bal adigu sheeg warkan xageed ka keentay hadii lagu dhaa maxaad sheegaysaa ma sheegi kartaa waxaa la yiri waxaa la yiri anoo xamar jooga oo ilaahay ha barakeeyo xamar nabad gelyadeedii allah soo celiyo oo intaan soo dhowr meel soo maray ciidamadii u tagay aan u tagay kuwii nisa aan u tagay madaaris soo maray cabaar soo hadlay ha ayaan iska soo seexday anoo raba galabta inaan haddana qolo kale u tago aan wacyi geliyo markaasaa gurigaa laygu soo garaacay gow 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 waxaa gurigii baa furay mise waa gabar sawaaxili ah waa xamar oo hoteelkan joogay ka shaqaynaysa markaasay tiri way naxday waxay tiri war ma nooshahay kasayr ha waa noolahay maxaa dhacay facebook maadan arag waxaa la isdhex wado waa maya facebookaaga fiiriyay tiri markaasaan waa yahay facebookii baan daaray maxaa ku qoran war deg deg ah innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun sawirkaygii baa saaran ha maxaa la yidhi sheekh maxamed sheekh ibraahim kinyaawi allaha u naxariisto goordhow ayaa wadada xaafadda cabdilcasiis waxaa ku dilay oo ku toogtay qolo dabley ah ilaahay jannadii ha ka waraabiyo lama hubsanin markaasaa la sheegareeyey markaasaa adduunkii daafiisa layga soo wacay bal inta khalaa'iqee murug la gelinaya eega hooyooyin ooynaya ayaa wallaahi soo wacay ha okay markaad dhahdid subscribe sheegaree like garee comment iska bixi fidiya waxaa lee wallaahi inaana warka dhamaystirin hadday idan sheegarayn laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum ha u malaynayna shar inuu idin yahay mar walbo wax laydinka sheego laydin ceebeeyo laydinku been abuurto shar ha u malaynina khayr bay idin tahay maxaa yeelay ninka munaafiqa ah beenaalaha ah isagaa ilaahay cadaab ugu badin wuxuusan ogeyn inta uu gaaro warkaa beenta ah intaa dembigoodii inuu qaadanayo ma oga ha kullamaa dadka ay sii sheegareeyaan kullamaa ay kugu sheegareeyaan jahannam ii saciirii ladii xutama i ma'wa ha in lagugu sheegareeyo cadaabka ilaahay markaan tig kugu siiyo war dadka aad leedahay ku dhufta sheegaree adiga shilinkaa ku muuqda xaaraanta ah fiyuus baad rataa badan shilin baa youtube-ka uu ku siinayaa laakiin youtube-ka kuma jeclee cadaab buu ku geynayaa ha markaad leedahay tigsi war sheegaree aad dadka ku qaylinaysid war sow ma ogid waxaad leedahay sheegaree waa cadaabka ii geliya war maxaad cadaabka ii gelin laadihin war igeeya ii dedejiya jahannama war igeliya igu shalwiya igubo igamaariya ayaad leedahay ha kaasoo kale maxaa caqligii sii daday youtubeleyda inta badan waxaa daday waa shilinka xaaraanta ah ay ka helayaan youtubeyada ha ha maxay yiraaheen ha waxay yiraaheen intaasoo ruux ayaa iweydiinaysa sheekh gabadhii hore ee aad kala tagteen h
imisay ku haysay? Waxaan yidhi hal un baan guursaday, afar cunugeen ii haysaa, aadna waa u jeclahay, afar gabdhood bay u dhigantaa, iyadaana ay kaafisaan. Markaasaa waxay yidhaahaan, oo aaway gabadhii fanaanada ahayd ee shanta intaad ka dhashay Ingiriiska geysay, yaa ee aad haddana ilmihii ka qaadatay, aaway yaa idiin sheegay, bal adigu sheeg. Gambadaa sheegtay, waa youtube lay. Waa gabar aanan arkin weligay inta aan noolaa, life umaanan arag. Shan ma ka dhali karaa? Gabar aadan arag wax ma ka dhali kartaa? Waa maya, Ingiriiska inta Yurub aan marayay hal maalin ma tegin, weligay ma aanan tegin, meel aanan tegin, reer ma geyn karaa? Afar un baan lahay, weli waaga sidaa la dhahay labaan lahaa, shansan ku dhali karaa, labaan lahaa markaa. Bal gabadhaa inta ay u geysteen dadkaa eega, ha inta dhibaatay u geysteen, laakiin waxaan idhaahdaa waan idin cafiyey. Laakiin xoolihii xaaraanta ahaa ee fiyuusyadan ilaa shakenyaaw iyo fanaanad baa isguursatay, dad unbaa eegaye. Markay eegaan lacagta youtube-ka ay ka heleen xaaraantii uurkooda gashay, maanaa ka cafin karaaya? Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biibulaxmi, hilib walboo ku soo kora, xaaraan ku kora, guri walboo xaaraan gasha, cadaabka looga goynaya, cadaabka wuu sugaya. Laakiin hafaryadii miya wixii la ii geystay, anigu waan cafiyey, weligayna cafiskaasaan wax ku raadsadaa. Maxaa yeelay Abaabakar maxaa la yidhi markii gabadhii sii la xumeeyey, wiilkii waxaa ilaa uu cayriyey, soo celi baa la yidhi, soo celi, arsigu ma fiicnee, soo celi. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lak, soo celi oo cafi. Uurkaagana u dembi dhaaf, weydii uurkaaga, u xaar, miyay idaan jecleen ilaahay dembigeenu dhaafu? Allah, war cafisku waa dembi dhaaf. Caawa, marka waxaan rabnaa, waa nala sugaya, umalayaa, waan ku daahay hadalkee, waxaan rabaa caawa in aan idiin dhiibo, inaad iscafisaan keliya maaha, bal in aan shaqo kale, laba shaqo keliya ayaan rabaa inaan idiin dhiibo. Shaqadanna waxaa hadda ka hor loo dhiibay Abu Ayuub, saxaabiga jaliilka ee rasuulku jeclaa sallallahu calayhi wasallam. Waa shaqo lagu guulaystay runtii. Laba shay waxaan idiin dhiibaa: arrin sadaqa ah oo aad ku liibaanaysaan, iyo arrin ganacsi oo Ilaahay in lala gala la doonayo oo aad ku liibaanaysaan. Eeg, sow ganacsi lama idan gelin walaalihin bani aadam, sow lama idan gelin, ayuuta lama idan aurursanin, real estate sow ma idan wada gelin, sow dhulal ma idan wada ku shirkoobin, xawaalada kuma idan shirkoobin, sow laydin ma dhicin. Caawa, ganacsi kale oo aan laydin dhicinin oo aad liibaanaysaan, adduunkiina lagu ilaalinayo, Ilaahay idinku dhowrayo, dembigiina lagu dhaafayo, ubadkiina lagu hagaajinayo, adduun iyo aakhira jannaad ku galaysaan ayaan rabaa inaan idin siiyo, mid aan laydin dhicaynin. Abu Ayuub ayuu rasuulku u tegayaa sallallahu alayhi wasallam, waxaa la yidhi: yaa aba ayuub alaa adulluka calaa tijaara, ganacsi ma kuu sheega? Ganacsi aad ku liibaantid ma kuu dhiibaa? Ma qabanaysaa? Ma la gelaysaa Ilaahay? Haa buu yidhi, haa waa la galayaa. Wuxuu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Allah, waa waxaynu u baahannahay, waa waxaynu ka seexannay, waa wax gabar walba ay qaban karto, waa wax haddayn hore u qaban lahayn, maanta xaalkeenu sidan u ka duwanaan lahaa. Sil bayna annaas, dadka xiriiri oo isu gee, idaa tafaasaduu, marka ay kala tegayaan oo ay kala furfuranayaan, Ibliisku kala geynayo, ay isu caroonayaan, isxasdayaan, kala tegayaan oo isgoynayaan, haddaad la kulantid xiriiri, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu, haddii hortaa la kala tegay oo aad aragtay dad aan is arkaynin dhowr sano kala go'naa, maxaad samayni? Waqarib baynahum idaa tabaacaduu, hadday hore u kala tageen oo isgooyeenna, isu soo dhowee. Xataa waxaa lagu ogolaaday si aad isugu dhowaysid labada walaalaha ah, Ibliisku kala geeyey, in aad u sheegtid been uusan muslimku sheegin.
ma zinaystaa baa yiri rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi muminka, haa buu yiri, way ka dhacdaa zino, wax ma xadaa, way ka dhacdaa, khamri ma cabaa, haa way ka dhacdaa, ninka muslimka been ma sheegaa, maya mumin been ma sheego. Shaygii aadan sifada u lahayn waxaa lagu ogolaaday in haddaad laba walaalo oo ibliisku kala geeyey oo uu halleeyey walaalnimadoodii haddaad la kulantid, hadday kugu dhibaato ay kugu qabsato inaad been u sheegtid, saad qulubtooda isugu keentid. Allah, eega wuu uu qabtay, wallaahi wuu ku guulaystay. Ma qabanaysaan shaqadaas? Ma qabanaysaan? Ilaahayna wuu barakaynayaa socodkiina, ganacsigiina ilaahay wuu barakaynayaa, wallaahi awlaadiinu barakaynayaa. Markaad islaax bayna annaas waa shayga ugu fiican. Haa, waa ku dhahay sallallahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan salaada, waa sunnada markaa, iyo zakada, haa, iyo sadaqada, ma idiin sheegaa, haa, waa islaaxu dhaati albayn, fa inna fasaada albayni, ya, waxaa la yidhi xasadku waxaa la yidhi waa waxa ka khayr badan salaada iyo sadaqada iyo zakada, waa dadka oo la islaaxiyo, dadka oo kala taga oo halaaba, waa ilaahay raallika ma aha. Ha, sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhiirigelinayaa in dadka walaalaha ah haddii ibliisku kala geeyo in laysu keeno. Wuxuu yidhi fasahaadka dadka dhexdooda waa xaaliqa, ha, waa xiirte diintaada iyo akhlaaqdaada ay xiiraysaa. Marka maxaa la rabaa? Tan labaad ee sadaqada ah, taas waa tijaaradii. Haddana mar kale Abu Ayuub wuxuu ku dhahayaa, yaa Aba Ayuub, ma kuu sheegaa alaa adulluka calaa sadaqatin yuxibuha allahu wa rasuuluh, sadaqa ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin, maydin sheegaa? Haa buu yidhi, ii sheeg sadaqa aan ku daawoobayo, sadaqa ilmahaygu ku daawoobayaan, reerka iga daweynaya, ilaahay caradiisa iga deminaya, aakhira harkaa iga fariisiinaya, ii sheeg sadaqada. Wuxuu yidhi tasilu bayna annaasi idaa tabaagaduu watafaasaduu aw kamaa qaala sal slam, waxaad xiriirinaysaa, isu keenaysaa dadka marka ay isu caroonayaan, waa bilowgii ogow cadaawaddee. Uurkooda marka caro aada aragtay, gabadhiyo xanaaqday, hadal inta lagu duray, war stop, joog, waa walaalka, waa walaasha, aha u caroonin, u cudurdaar, wuu kula kaftamayee, kala celi. Idaa tafaasaduu, iyo markay kala furfuran rabaan inaad isu keentaan, hadday kala tagaanna inaad isu dhoweysaan. Shaqadaasaa inoo taalla, wallaahi waxaan ilaahay ballan ka qaaday waa inaan shaqadaa usoo jeesta, maxaa yeelay Abu Ayuub uu ku guulaystay jannatul firdaws uu ku jiraa radiallahu canhu waardaa. Anna sidoo kale doonayaa caafimaad weeye dadka in la islaaxiyo, wasulxu khayr ayuu leeyahay xabiib ilaahay subxaana, sulxiga iyo heshiisiinta wanaagsan. Hawl nadiif ah waa hawl midnimadeena ina midaynaysa, waa hawl cizigeena soo celinaysa, hawl isukaay soo dhaweynaysa, qalbiyada inoo hufaysa, hawl walaaluhu uurkooda farxad gelinaya, cumrigana ilaahay ku dheeraynaya, irsaaqdeena ku waasicinaya, adduunkeena hagaajinaysa, aakhirana jannayna geynaysa. Ma wada qabanaa hawshaa? Ma wada qabanaa? Gabar laba walaalo isu xanaaqsan armaad dhaafaysaan, wax walba haydinku qaadato, ilaahay dartii ma uu islaaxinaysaan? Ha, innaga dhexdeena ma heshiinaa, qalbiyada ma isu xaarnaa? Gabdhayahu qalbiyada ma isu xaarnaa? Waxbaad cunaysaan oo gacmaha taaga idin ma dhahaye? Haadaasaa igu filane, ilaahay ballan ma u qaadaynaa in aan caawa inteenaa fadhida marka hore iscafinayno? Ilaahay ballan ma u qaadnay? Ma iscafinay? Laabteena ma isu xaarnay? Halka marka laga baxayo, waxaan rabaa iyadoo hal qalbiya in laga baxa. Magaalada inta aad joogtaan, bal aad nooshihiin noloshiinana, in aad hal qalbiya ku wada noolaataan, suuragal ma tahay? Reer hebel iyo reer hebel amaal isu kala bixiyaa, yay ahayd amaa la dhahaa, yay ahayd? Haa, saw reerkii ma aha, waa lagu ogaa xumida, waa lagu ogaa warbadnida, waa lagu ogaa hagardaamada. Reer hebelay ka dhalatay amaa la isu dhahayaa?
أرما أمضنا لفسادنا يا قبيل دن أما لعاينا يا والسعود وردتك واخل دماء لكن محال يري هاي سعاروننا يسعود دارا يسوانيا يسو ماركتاي عنقاضنا هذا الكا ها قفك خلد ما الله عذر دارو بلن متاي بلن متاي الله يذن عفيو الله يذن عفيو الدنيا آخر الله يذن عفيو عاو هل كا إلهي نقم صار إلا استغو إنه ذا عفيه معاني عفيس كا آد عفيسين ولا ليهن إذن كادس عفيسين قلبي كا آد عاو إسوه هفتين إلهي وحن كبر يي آخر الله جنك جنية بارك الله دها يا مال أوسن أوبد إيا مال وحن فعين إلا من أتى الله بقلب سليم قلبي يدينا كو جنة إن جي الله نغيالو عفيس كو عزي أولادنا إيريرينا الله كو عزيو أمدنا الله كو عزيو إلهي وحن كبر يا أمدنا الله كو عزيو وذا جركنا الله كو دورو وذا جركنا الله كو دورو وذا جركنا الله كو دورو فرحدنا الله كو دورو عمرنا الله نوغو بركيو إلهي دلكيني هي نوغو إصلاحيو حدي لس ودا عفين لها دلك نو هجاي لها دلك الله نو هجاجيو دلك الله نو هجاجيو إلهي دلك نها هجاجيو دتك ولا عليه إلهي ولا نمد ولا حتى صو كوي حق ولا نمد كصباح الله كيرو إلهي وعن كبري أنت حنوسنا الله عافيو أنت حنوسنا الله عافيو عذر كنسر لي ره ذا جرى إلهي وعن كبري عذرك الله نجكاو أنت جفت الله كصوكيو أنت نالنا إلهي عافي ما تغبت الله كفوجيو إلهي ريره كلا تجاهي سوسا أوروريو جعيل كبار نقدر مي ريره نمو ودي رحمة دي ما كتجاي نحاريس الله نجسوع عليو حسلوني ذا الله نجسوع كسوع عليو ريره ودقنا شيء حسلوني حسلوني ذا الله كسوع عليو قلبي كقوام كقبو سن قبتك الله إنه جيالو قرة عين الله إنه جيالو نوك أدقنتهين صومالي ما ربو أدقنتهاي إلهي وحن كبري دتك إلى الدقنيهين الدقان كي الدقنيهين خير كيس الله سيو شرتي سنة الله كعليو إن بدن بعد دين دوني سينة برتو حفظك كأدق حفظك الله وفضو ديو قلبك إلهي يدين هفو حفظك الله يدين فضو ديو كو الدين تبرتا فهمو كو نغمة سيقد بي الله نغيالو الدون إي آخره إلهي وحن كبري الله إنا دورو انت هنا لما تهون حريصته انت نولنا الله حفظيو الهي وحن كبري ضد بدن بعد دعاء صود البضي ان ان الاوي ان ان حسوسنا الهي بان الاوينا الهي وحن كبري الهي وحن كبري انت صودن انت اسوي ديست الهي دعودها ويهلو حدي خير دونين الله سيو شرطي كمن قالين الله كعليو رنتي نو ولالكينا ايا رنتي اسبيتال كجره او ادو حنونسن aad iyo aad u xanuunsan waa gabadha walaashayna aamina saygeedii aad been ugu sabirtay runtii mudana waa culaysa ilaahay ha caafiyo ilaahay ha caafiyo caafimaad degdeg ah allah siiyo kun fayakun wa law faro fara ilaahay ku jiraa ilaahay caafimaad ha siiyo culayska allah ka qaado ilaahay uurkiisa iyo korkiisa ha u tahiro ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo ilaahay waxan ka bariyay iyadana sabir iyo iimaan allah ku deeqo ولا لك على اسبيتالك لو جرى انت حنوسن الهي وحن كبري الله وعافيو عافي ما دقدق الله سيو ومدينا اور كذا الله هوفو اور كذا الله هوفو ان بدن با محكمه له او محكمه حد تاغن الهي وحن كبري محكمه الله وفضوديو ان بدن با خيرن اوبدكينيه الهي هكا سودايو الهي يغو نبد غليا هكا سودايو الهي هي نغر حالي نقض ايدلكي wax walbo inuu dhacwa gacmeen waxaan ku kasbanay ilaahay waxaan ka bari afkeen adinkeen allah noo nadiifiyo ilaahay noo nadiifiyo dambigeena allah dhaafo hadii dambiyadeena la dhaafo wax walbo hagaagayaan dambiyadeena allah dhaafo caawa waxa uu horeeya oo ilaahay dambigeena uu ku dhaafayo aanu ku kasbaneen ridaha ilaahay waa inaan qalbiyada isu xaarno waa inaan iscafino inta dhimatay ma cafiseen ee waa idan dhacday ma cafiseen inta nool ma cafiseen انت فوقي انت دو معافيسين حتى كو غداه دلكين كو جيره معافيسين اسعافيه عفس كاسا عزيا تاسان سكوغنا هي برنامج كاسنا وحان جعلهاي كلغا ان ان لي غدينن لكن اذن كان اد قبطان ولي بو وحان او غولادي برنامج كان عفي ولالكا ما اها ولالكا عفي بل وا عفي ولالكا كلغا ان انو نكونن وحان ربا غنعستدينا دكينا غنعستدا ضررك سميا ها درعي سو سمايا اد كو قريسان عفي ولاشا ها معاوسين اندونيسيا ماليزيا تكتاني تشاينا تكتاني معاوسيو عفي ولالكا ها دكامات ليدي هينا ايدنكو دكانكينو مغع ليهي سده هلاع او كالي اياد حدنا بور واحد كو قورتان عفي ولالكا ها كو قورا
ها كوفيده سمية عفي ولالك هاي سمية فنانذو تيشاد يو سمية ما ها وحن بالو قور لها نايك كوا كقرن كوا كوا وحكة لكقرن تن عفي ولالك ورسالة ودنبال قف والبو أخري عفي ولالك قلبي سمحات قليسي عفي بات قليسي أقو ها أجر بات كيليسا إن بدنا وحلاقي يا با والله تاس إن أي كو قاتان كو عبر قاتان أو أي أديك درتا بور أت كل دجي سيمل إن أدمارك تاي إلهي كو عفيو نم بانو جارس الجوجا إيه سو عيني روبي عيد دي هذا الله صوت دافع هاي وعوي رشاق كين يا ها ورني يوم أنتو حباد دعي نيروبي أنك على صوت الله يا هاي سوقي إسلي أديك أم باقب سدي مانتا ما دعي وعلي يري نم با إلا وحصول سمية سروال جينيسا هل دين عبو حوكرة صغر سروال كي عفي ولالكا مركز اللي رادين آيا يا أركي آوي عفي ولالكا جينيس كي عفي ولالكا نينكي بان صدح بريكة دي باركي وحان يري وحال يري واكا نينكي سمي وحان نيو ماذا سمي جينيس كي نيو هل حبينا أركان رباي ميتو سكرتا عيري مالينكي هربا انتي كونا ينسو سمي والكا لدفي والكا لقاتي ها ها قفل بنعوله عفي ولا حتى دلني يرد حرتها ويسكو عفيني إلهي بق عفيني سو موجي ها مركيان لا يريسنن مال وبها اللو قرو بيجسكين وكقرتا وراقين وكقرتا مال والبعفي ولا الكا ها إلهي بيدن عفيني إذن كنا ولو حاك لون ربا أو قبله برامبوري جري يا أو قبله برامبوري جري دانتين جري آوي ها يا وحان ربا إن برامبر عفي ولالك هاي ها إذن كونك عينين أنا ذي هوري إي بوكتي هوري أنا دم قينين إن أد عفيسك إي وناجيس دم بداف كيس وذا جير كيس جعيل كيس فرحديس دك إني مذوبان كدي رجالين يا مال والبكرة مايا عفي ولالك عفي ولاشا ها حتى هاسها فنانين تينا نحجيان ربع ما دام دتك انت بدن فنانيين دلي يردني اي جيتين يدون الميوزك لهين ان هاس عفي ولالك ليره الله سو صار هدي هلك نيغه مقليان دتك فنانين تا ايدنكو موزيكا كدينيا عفي ولالك عودتكينا قروخده بدن وا وباهنahay عفي ولالك ان اد سو سارتان بيد ولبان عفي ولالك اد كو دميسان دتك غبياغا اها سيدو كاله ان هيلو غبي عفي ولالك جرار قورو شرب معان ربا عرك إيسا مضبا ميل والبائنين كما قلوا عفي ولالكا ها الله هذا بركيو إلهي وحان كبري أمدين وكويس عفي الله كييلو أولاد دينا قرة عين الله نغييلو أولاد ديني رنتي تعبين ونقدين عليس أي كن نقدين هو يوين كي إلهي وحان كبري أولاد الله نو نظيفيو أصحابه ونكسن الله سيو أشرارت الله كعليو أركض الله نظيفيو دعاء بنكرنا إني النقضان دعوة قاضة إلهي دعاء هاي نوقي له أركض حكمة إيمان الله نوقبه إلهي أولادنا قرة عين هاي نوقي له كوا إلهي هاي نوقي له أنك قبوا سنه كوا أرك والد كود فرحة قليا أنت يا كسو قبل قبين يا أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاي نوبلنا عفي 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 ولالكا ولالكا